رئيس الوزراء الصومالي أيا أفلاجاديي مدحوينها جمهورية الصومالي لان موسى بيحي عبدي هسي يشي إساق أو كليا ما هي وحكه الرئيي مدحوينها يا وسيرك أرهمها قدها تاننا وحاي موجين إيسا إن لغو مقونيي سياسة أرهمها ديبادة مسؤوليين تا إيو دبلوماسيين تاكا أرهمية مقالة مقتشو هذا ما مكوشوشين كران أما ما يسكو هورتاقي كران هذا الله حنف ليه أو أي ورباهين تماريان هشيسك تاريخيقا أهي سومالي لان يو إيتوبيا دحمراي عضيما ديرادا أو أي نوكه اللي مدحدة صومالي يما جرى حبابين تا إيما الأول كأي شعب كودة كما ويلين إيان أي نوربحين تيننكسو كوبينة جاهولير سياسة دي يو مورال جب أيا كموغدا مسؤوليين تا صوماليا كدي مركي أياركين أقونسيقا صومالي لان يهشيسك تاريخيقا أي وضع قرين دولة إيتوبيا إيو سومالي لان وحنا كسوها ريها دا الله حنف ليه أو أي براها بلشادة مريان مساكي دو أي كو قبتان شرير جرائد إيو سيدو أوكالي مدحوين بيحي أو أي أفلقا ديان دمان بشاقوين كا أي هايان وقت كان حادر كا أيان أهين كوي شعب كودا أي وشيغين أي كدونيين شعب كنا وحنا أي شعب كودا كو قان عيانين أي سورتاقي كران هشيس كا سومالي لان إيو إيتوبيا سومالي لان أي يغو balse taasi bedelkeeda waxa ay ku amreen shacabkooda inay isugu soo baxaan fagaariyaasha waaweyn iyadoo ay u muuqanayso in mucaarad iyo muhaafid wadan ka wada tirsan yihiin ay isku hayaan siyaasad marka la qiyaaso fariimaha ay gudbinayaan shacabkaasi oo aan ahayn kuwa diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa wax ka qaban kara heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland tanina waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay saartay cagta wadadii guuldarada iyaga oo aflagaado iyo sidoo oo kale hadalla xanaf leena baraha bulshada u adeegsanayay kuwaasi oo iyagu shacabkooda ku qancinayeen madaxweyne Biixi ayaana waxa ay uga dhigayeen nin dul Soomaaliyeed bixiyay deegaankiisii iyo dadkiisiina bahal afka uga geliyay shacabka Soomaaliyeed se waxa ka dhaxsoon oo aynu warbixinteena ku soo bandhigi doonaa haddii ay iyagu heli lahaayeen chaaniska diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland heshay oo ay Itoobiya ka codsan lahayd inay ka kirayso mid ka mid ah dekedaha ay maamulaan inaanay u labalugoodiyeen ee heshiiskaasi sida ugu degdega badan u saxiixi lahaayeen waqtigan xaadirka ana waxa kaliya ay saluugsan yihiin ay tahay maxaa annaga naloo soo mari waayey oo dawladda Itoobiya ay Soomaaliland uga dhigi weyday maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya رئيس الوزراء مدحوينها وسيرك أرهمها قدها أي وحا أي صدى ومرين مدحوينها جمهورية سومالي لان أو إلا أي هدا أنو كوابين وحنا أي دمان تود بكل واقعين هذا الله حنفلي أو قاركود أي مساجد كي يبيت كي إلهي شراء شرائد كو قبتين وحنا كم بدها مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود أو تراب الله بشير كسور لحظ لي مساجد intii ay isku mashquul sanaayeen arrimahaasi ay shacabkooda ku qancinayaan waxba si aan ka qabanayn heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray ayaa dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya oo iskaashanaya waxa ay qaadeen talaabooyin diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda kaasi oo ay ku suurto gelinayaan hadafkooda iyo ujeedka ay leeyihiin tanina waxa ay shacabka Soomaalida ah u cadeynaysaa inay mashquulinayaan mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho hase yeeshee aanay haynin halkii iyo awoodii ay isku hortaagi lahaayeen heshiiska kan waxana ku cadeynaysa shanta maamul goboleed ee hoostaga magaalada Muqdisho ayaanay ka arrimin fila Soomaaliya waxana ay madaxweynayaashoodu qaadan karaan talaabo kasta oo ay u arkaan dadkooda iyo inta ay maamulaan inay dan u tahay iyagoo ogtaa ayaa haddana waxa intaasi dheer inay ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya kuwaasi oo wararka ka imanaya ay iminka sheegayaan inay halkaasi la wareegeen maamul goboleedyadaasina u jareen xariga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya intaasiba iyaga oo ka warqaba ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay cadowga Soomaaliyeed inuu yahay Itoobiya hadallada tan ayaa waxa ay ka maran yihiin diblomaasiyadda iyo siyaasadda lagu difaaco qadiyada iyo midnimada ay doonayaan sanadku waa 2024 Soomaaliland 33 sanadood ayay aqoonsi soo raadinaysaa iyadoo dawlad madax bannaan ayay 1906-kii ku biirtay Soomaaliya iyada oo doonaysa 5 Soomaaliye hase yeeshee arrintaasi oo baabacatimale noqotay ayaa keentay inay xurriyadeeda dib ula soo noqoto 1919-kii muxuu ka bedeli karaa heshiisyada ay la gashay Itoobiya ninka aan ka arrimin 5 maamul goboleed ee isaga hoostaga haddii lagugu muquuniyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Soomaaha inaad masaajid gasho